anigu hadalkayga ma qodinayo. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo saddex arrimood. Mid waa heshiiskii la sheegay oo magacayga aniga lagu sheegay oo aan rabo inaan clarification ummadda Soomaaliyeed iyo golaha shacabkaba ka siiyo. Heshiiskaas isaga ah waa sax, anigu markhaati waan ka ahaa heshiiskaas ka dhacay jigjiga. Muxuu ahaa heshiisku? Heshiisku wuxuu ahaa heshiis xal loogu raadinayo dad Soomaaliyeed oo tirada dhimashadoodu 200 oo qof kor u dhaafayso oo ku dhimatay meeshaas. Waa sax, aniga oo wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ah ayaan heshiiskaas markhaati ka ahaa. Lagu dhexdhexaadinayay dowlad deegaanka Soomaalida Ethoobiya iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Waxaan maanta ku faraxsanahay inaan heshiiskaas isaga ku baajinay boqolaal kale oo Soomaaliyeed oo dhimanaysay. Waxa weeye, heshiiskaas kuma jirin haba yaraatee, waad aragteen, waadna haysataan, wax extradition law ah ama maxabiis isweydaarsi ah ama dad la qabtay laysugu dhiibayo kuma jirin. Guddoonka, waxaan ka codsanayaa saddexda daqiiqa inay iga bariyaan. Taas horta waxa weeyaan waa heshiiskaas isaga. Qodobka labaad ee aan rabo inaan maanta ka hadlo waxa weeyaan waa go-aankii kasoo baxay golaha wasiirada. Go-aankii golaha wasiirada kasoo baxay anigu waxaan u arkaa inuu baadi lahaa, sax ma ahayn go-aankii golaha wasiiradu qaateen. Go-aanka golaha wasiirada kasoo baxay waxaan qabaa anigu dowladda in lagu dumiyo oo lagu qashqashaadana ma qabo. Laakiin dalkan shuruuc iyo laws buu leeyahay. Xildhi baanu kitaab baynu marnay, xal baana rabnaa inaan raadino. Haddii heshiis dhiigjoojin ah loo adeegsaday shuruucda qaar, heshiiska golaha heshiiska xukuumaddu gaadho, maxaa loo adeegsada golaha shacabka? Jawaabteeda ka rabnaa. Taas waxa weeye go-aankii golaha wasiirada anigu mowqifkayga ku aadan waxaan qabaa inuu khaldaraa, in dib loola laabto ay dib ula laabtaan golaha shacabka. Waa bointiga saddexaad, waa soo ururinaya golaha shacabka. Waxaan qabaa innaga oversidekii ah ma khaldame, waa ilaahay. Haddii xukuumaddu ay khaldanto innagaa layna rabaa inaan saxno. Sixinteennu inay dumin noqotona ma qabaanu. Waxaynu saxayno maanta, waxaynu saxayno inay dumin noqoto anu ma qabo. Oo dowladda lixda bilood jirta ee innagu aynu mandateka siinay iyo madaxweynaha innagu aynu dooranay hadda aynu ku dhibaatayno. Sidaa daraaddeed waxaan aniga taageerayaa mowqifka ah in guddi arrintan kasoo baaraandega, dastuurka wuxuu ka qabo ogaada, kadibna go-aanka gaara loo saaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.